maantay kulankan shir ka jiray aan isu kini yeeray waxa uu ujeedadiisu ahaa inaan fartiin la wadaago shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis, sidoo kale inaan dareenkayga ku cabbiro xaaladda dalka uu maanta marayo. Qodobka ugu horreeya aan rabo inaan ku bilaabo waxa ay tahay, waxaan marka hore ka tacsiyeedanayaa dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay amba u dhintay cudurka caabuqa ah. Cudurkaas wuxuu naga qaatay dad aqoon leh, karaamo kule shacabka Soomaaliyeed, fikir badan ka haysta dalka, waxaa hadda u ildaran dad badan oon aad u jecelnahay. Qoys kastaa iyo famil kastaa ayuuna taabtay cudurka caabuqa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa dadka hadda u ildaran inuu caafimaad degdeg ah siiyo, intii dhimatana jannada ka waraabiyo. Waxaan kaloon rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo howlwadeennada caafimaadka meel kastay ka joogaan dalka, naftooda u horay, naftooda khatar u geliyey in ay difaacaan amba ay ka hortagaan caabuqan dilaaga ah ee dadka Soomaaliyeed waxyeeleeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo shirkadda Hormuud oo ka mid ahaa hay-adaha sida tooska isaga xil saaray in ay ka hortagaan caabuqa iyo dhibkiis. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, inkastoo hadda la sheegayo inuu laga yaabo inuu sii bato caabuqa, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay aad iyo aad uga taxadaraan faafidda amba wax u yeelka cudurka la imaan karo. Waxaa kaloo rabaa inaan wax ka iraahdo iyadana dhibaatada baani ka taagan qaybo ka mid a dalka, sidaa ula socotaan deegaana ay ka mid tahay gobolka Gedo, qaybo ka mid a gobolka Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, iyo qaybo ka mid ah Galmudug. Waxaa ka jiro roob raagay oo roobkii oo raagay amba xilligiisa ku imaan, taasoo keenta baahi badan oo oon, dhimasho iyo haraad loo dhinto. Iyadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob ummadda siiyo. Waxaan kaloon Ilaahay ka baryaynaa culayska inuu ka dulqaado. Waxaan suugu baaqayaa Soomaalida meel kastay joogaan in wixii ay heli karaan oo dhaqaale ah amba wixii hanti ah ay heli karaan inay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee walaalahooda ay ku deeqaan, ha noqoto arrinta caabuqa amba ha noqoto arrinta la xiriirto abaaraha amba waxa lagu tilmaamo oonka xun ee hadda waddanka ka jiro. Sidaa ula socotaan xaaladdan iyada ah ee labada haddaan ka hadalnay waxay ku soo aaday xaalad aad u xun ee dalku maraya, siyaasad ahaan, isfaham la'aan, ismaqal la'aan iyo walwal badan oo ka jira siyaasadda Soomaaliya. Waxaana jirta in markii ugu horreysay, ma aha markii ugu horreysay aan idhaahdo, 12 sano u dambeysay amba 14 sano u dambeysay dowladnimada Soomaaliya, 4 sano markii la gaaro waa isqabsanaa. Marka dambe ajnabi baana soo dhexgala. Waxaan rajaynayna in arrintaa ka baxnay, laakiin nasiib xumo maanta inagu jirtaa. Waxaana nasiib xumo ah in gacan saddexaad intaan aniga is aaminin weyno aan ka doonno inay xal arrinta Soomaaliya u gasho. Arrintaasna waxay keentay in maalmaha soo socda shir ka dhici doono magaalada Muqdisho, shirkaas oo ay qabanqaabadiisa lahaayeen beesha caalamka ama beesha lixaad dadka Soomaalida u yiraahdaan, maadaama annaga aan diidnay amba aan awood u weelnay inaan aniga wada hadalno. Arrintaas aad bay ii xanuujinaysaa. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay xanuujinayso, annagoo dowlad ah, annagoo soo jirnay, annagoo qadiyad leh, in maanta ay timaado. Waxaa iyada lama huraana inaad ogaataan isqabqabsiga jira laysku haystaa ma aha mid ku dhisan. Laga soo bilaabo sanadkii 2019 ilaa maanta aan joogno, shirar joogtaa laysugu imaanayay. Cid kastoo Soomaaliya way ogtahay shirarka laysugu imaanayay intooda faraha badan leh waxay ahaayeen dano shaqsiyadeed, ma ahayn dano ay leeyihiin amba loogu danaynayo ummadda Soomaaliyeed. Marka danta shaqsiga laga hadlayo way adag tahay in laysku tanaasulo. Qof kasta wuxuu sheeganaya awood iyo caqli, wax shaqaynaya iyadana ma aha. Arrintaas walwal badan ay igu haysaa aniga oo laftiga ka mid a dadka mucaaradka ah ee xildoonka ah, laakiin waxaa ii muuqato walwalkaas iyo iska warheyn la'aantaas amba waxooda qaybsan la'aantaas ayaa waxay sii dhalinaysaa inay xaaladda hadda aan ku jirnaa ay sii horto. Dadka Soomaaliyeed meelo badan ay ka joogaan caalamka waxay hadda daawanayaan amba si toosa u fiirinayaan shirka soo socda waxa ku imaan doono. Waxaan ugu baaqaynaa
مدحضة كشريس مقالة مقدشو إن أي أتنازلان أمد الصوماليات إن أي وقت قليان أم بأي هبلا لجوغو أوسن شركة كدومان شل كويمد قلدرو سببتو أهرجد لغا قبو أمد الصوماليات ملك سيك جوغان أي كقبان أي مهم تاهم وحاكالو لاموران الدولة حل كيذا دماذا وقت كيذا دماذي إن أي أن استعمال أود الدولة لماذا إن أي كم قونيسو أم بقصب كقصبتو معارض كام شعب كصوماليات إن قاتان ثلاثة أي كجو أنت هكليه أم بفكر كأيوة أمن سينهن ضد كصوماليات فدرة الوية أي لجوه الشيء قبيل باو حلقو قيب صدا قبيل حوي كرملها اللي يسكو حشمة اللي يسكو قدريو إلا ما أنك جارينه حل قف يعد ضد كصوماليات يشان وحن معلمها أن أنتي أن حالاً سعد وحن أركيني مدح بدن أو كترسن دولدة مدح ذي هراء مدح ونياش وري كجران وهذا الله على لك ده إذا عدها حقيقة مركي أذوق مسؤول أهل جودي ذو فرصة أن بدول إن ماذا اللي جاي يشوف مركي قارو حكيني سا حاجتين بأبو ريسا وحيدري ما يعني أن دول إن ماذا لقى حكس ذي دول إن ماذا ذكر كده حيسا والله صار دنتي والله صار باباي أنا وحن جوب جوجو أها مقالة مقدشو إيده أو قف كشقالها الدولد وشقي أو أسوي قم متقع نمدح برقة بهاش اللي مدح لقشة لقشة أنا كله مرة حفيز سوته وحلو جد لدنا ير وجامع هذا كبحي أنا حفيز دول وشقت كان دد بدي جود كبحشي دد كدي جود كبحشي دمع كجري بهاشي دب الله صو يقلاله ما أنت اللي جوجو وحي صاد سن أم بيسو جبتين اللي جوجو أبو قاب كدون قاب كي مدنايان قلت أيان أو أرقنا واللقف في عيه مركز سيداز در هدد وحنكو باقي يامانتي وكميدها شركة جرادة انقبتي إنا اسكو تنازلنو سومالي وينكو وينتهي سومالي شخص ويكو وينتهي شنيتو من مليون أو قف أيامانتي وحيكو جران حالد أي سن أغين مستقبل كدلك انتو أسعودا دادكي كول والسناء كيف كل لهانا مد بمدبو ايغانا يا أسوأ آمن سن إنه ميت كلام ميت كأرصد قف حسوسنا يا مال ويل كدي منايا مقال هذا أفجو يبنان كذا عاو حبده كده عيسو يودن كدفاع عيو لأن يرد الجامعة هذا كبح يرب مستقبل عشان عدك فكر إذا ملها حالد وحن قلني إن أدو حنوم بدن حالد أمرك حال الله قاضن كرماه اللي سكت نازله شركة النتيجة يكسب بحضه وحن ربع إن عن سدوا كله ما هد علين إن أموجيو أن ستوس أقول ما هد عليو عيدن كحوق الدلك الصوماليات أو عاوة يهبيني مالن قلبي الصبح أسوجي الدفاع الدلك ضد بعاوة حيكون دجال لما يان محان نقضاء كرسي محان كهلا إيو حيكون دجال لما يان أنا محان نقضاء ويل دلني يرى أهنا نفتي سأيو متقانا كل دفاع يا أبحنا يا قرن كسلو الدفاع آد يا آد أقوم هذا علينا ومضى الصومالياتنا أبالبي وهيسا إلهي سبحانه وتعالى نوحان كبرينا إنه نبكى كبرياله وقدام بنتي وعن ربائنا الله هذلو دولد حلك إذا كده ماضي إيو مسؤولين تمعارضك ولفتي عن كم داعي أدونك مركل فيرشو مركل لقى هذلا إيو هور مركل أدونك ما أنت ماشي وجاري سيدا ولا سعوتان ما دحوني ياشي هوري وضم هذا عالمك أنك سو قبلنا وضنك جانا برام مينستر كي قدام بي كينيا كاها جيل ناكت ما دحده كأهد فينلاند كي ما دحونها كاها وبسانجي نيجيريا مركز حكم كتغان اسكدا دولكو دبد الله استعماله ان نبديس كشقيان ولو ييرا ولو شرفا تابي ام بيكي هادو خو دحادينايا كونغو اي دباتده كجيرتو امزا دغالده كييمادو سببتنا واخ كلام حشمه ديه كرامه حفيز كي سو قبتين ايا ييلاي ددك ايغا ان لا استعماله ان مركز مدحوينها ام دولده حكم كدماده هاد وقتي كدماده ee musharaxiintii hadda jirta madaxweynayaashii hore ah waxay ku fiicnaad xilligan oo kale inay ka shaqeeyaan in nabad la isku adeegsado in awoodeena iyo aqligeena iyo taladeena aan u adeegsano in waddanki Soomaaliya aan ku badbaadino laakiin maanta in laga hadlo caadifad qabiil iyo caadifad dagaal iyo kala argoosi iyo isdabciirsasho mana qabato anagoo dhan madaxda soo ahaan jirta xushmad iyo karaamo iyo qadarin ay leeyihiin qadarintooda xushmadooda iyo talada ay ku leeyeen dowladnimada loo ogolaado waa si waddankan wax ugu qabtaan caalamkan karaamada u geeyaan madaxweynaha hore Soomaaliya markuu waddanka la tago waxa noo qabto magaciisa isticmaal sharaf ay noo tahay
asaga wadanka dhex xadii anagoo qayb ka noqonay nabadaasi kamid tahay marka waa lama huraan inay in la isku soo celisho oo fursada la abuuro labada dhinac la isaga yimaadaan ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan anagana baaq u duro dhallinyarada soomaaliyeed wadanka saa ula socotaan 300% 700% ay iraahdo iyo ka badan daadooda waxay ka yartaa 30 sano idinkaa ka mid a dhallinyarada ah waxa caawa laga tashanaya mustaqbalkiina waaye waa mustaqbalkeena guud waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa rajadu ma xuma wadankan dhibaatada uu ku jiro waa ka bixi doontaa waxaana noo suurgeli doontaa in idinka aada hoggaanka qabataan askariga dhimanaya ee qoriga wata ee jooga magaalada banaankeeda shabaab difaacaya mid ka adkaanayo waa wiil dhallinyaro ah da'diisa ka yartaa 20 sano ilaa 5 sano kan miidiyaha ka shaqeynaya da'diisa aad bay u yartahay kan wasaaradaha ka shaqeynaya waa sidoo kale wadankan dadkii iska lahaa dhallinyarada waayo in laga qayb geliyo geedi socodka nabaddana muhiim waayo waxyaabahan aada ugu taamaya bay ka mid tahay shaqsiyan oo aan doonayo markii ugu horreysay in dowladnimada iyo talada dalka la soo geliyo ay qayb ka noqdaan dhallinyarada haddii kale awooddan iyo wax qaybsigan socdo ma shaqayn doono haddii ilaahay raalli ka dhigo madaxda hadda hoggaanka noo haysa ee waqtigeedu dhammaaday waxaan rajaynaynaa inayan ummadda soomaaliyeed u diidan inay codkooda dhiibtaan waxa la yidhaahdo oo ay u oggolaadaan inay hadlaan cabbiraan fakarkooda dastuurka qoraayo waxaa laga yaabaa lagaa fakar duwan yahay waa lagaa karti badan yahay waa lagaa aqoon badan yahay waa lagu fikirkaaga mid ka duwan mid lamida la haysan karaa laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in la xaqiijiyo in qofka soomaaliga awood u leeyahay inuu hadlo mana lagu celin karo qofka soomaaliga waa la isku dayay horey u shaqeyweysay in loo ogolaado dadka soomaaliya mudaaharaad xaq ah mudaaharaad ay doonayaan inay caqligooda aragtidooda ku bedelaan haddaa taa la ogolaana waxay isku bedeli doontaa dhibaataa ka imaanayso sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa adduunka marka laga sheekeynaya siyaasadda caalamka fashilka ugu weyn ee ku yimaada hoggaan waddan waxa uu yahay markuu ciidankii hoggaanka lahaa dalka lahaa uu adeegsado dadka gudaha waxay dhaawacaysaa karaamada iyo qadarinta iyo sharafkii ummadda soomaaliyeed dhibaato gaarsiinaysa waxaan qabaa marka dadka kasoo horjeeda dowladda waqtigeeda dhammaaday ee mucaaradka ah iyo dowladda hadda waqtigeeda dhammaaday labadaba iyo musharaxiinta o dhan oo anaga qayb ka nahay inaan caqligeena inta aan isu keenno dadka soomaaliya aan isku soo dhaweyno annagaan u noqono isku soo dhawaansho ay timaado maadaama hadda aan ku qasbanaanay in waddamo saddexaad amba hay-ado saddexaad ay hoggaankii dalka iyo taladii dalka aan ula cararno anaga maadaama aan heshiin weyne waxaan rajaynaynaa si ceebtan ilaahay uu asturiya ceebta ummadda soomaaliyeed inuusan kaa ku dhammaan fashil guuldar ay ka soo baxda natiijo ay ka soo baxda doorasho maqsuud lagu yahay doorasho raalli lagu yahay doorasho la wada leeyahay sababtoo ah geedi socodka doorashada waxaa ka muhiimsan markay wax ka soo baxaan qaabka u dhaqmayso mar kale mudanayaal aad iyo aad aa umahadsantihiin aad iyo aad aa umahadsantihiin waa idiin mahadcelinaynaa ka soo qayb galkiin aad umahadsantihiin marka hore waxaan leeyahay ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa shirka inuusan fashilmin mana fashilmi doona insha allah sida hadda idiin sheegnay hadda gacanteenu ay ka baxday wax ka xun amba dareen ka xun oo qof soomaaliya geli lahaa ma laha aniga adigoo walaalaha heshi weyne nin ajnabiyaan u tagnay markaasa xayr noo garqaad aan dhahnay yacni weliba markaa mas-uul tahay weliba markaa hoggaan soo qabatay weliba markaad madax soo ahayd yacni qofkii soomaalinimada dhaawacaysaa saasaa marka waxaan isleeyahay culayska jira awgiis iyo xilliga aan ku jirno hadda waxaan ka soo hadalnay cabuuqii koroonaha dadka dilaayo maalin kasta magaalada muqdisho dalko dhan baabi'inayo abaar xun baa waddanka saameysay nabad xumo badan waddanka ka jirto iyadoo intaa la jirto haddana aan ka heshii weyne haddii tii intaan qaadnayn ajnebi ula tagnay ajnebiga hortood aan isku cayno iyadoo laftigeeda caqli xumo imaanay marka waxaan rajaynaya haddii ilahi subxana wa tacala raalli ka dhigo in ay ka soo baxday su-aasha ah mataqaanaa hadday ka soo bixi weyso waxaan isleynaa ummadda soomaaliya waa tashanaysaa waxaana ku xasuusinayaa xaalad kasta dhib badan ee soomaaliya soo martay ilaahay subxaana wa tacaala markasta iyadoo u furi jira soomaaliya waxaan aaminsanahay xilligan lagu jiro hal shay aan ku baranay dhowrkii 2 sano hadda ee socotay wadahadalka la xiriira doorashada waxaan baranay hoggaanka hadda noo joogay kuu ka soo horjeedo waddanka ma hoggaamin karaan taasaana keenta aniga laftayga haddana tartanka kasoo qayb gal aan idhaahno waxaan ma daawan karno
تنازل لما جرى عرقتنا ما جرته مرك قف عصب أو عرقت عصب كاني فكر عصب لا يان من سنة هنا أنا هاي ما لها إسلامية وحنا كبدل دونا كميت لكن إلهي وحنا كبرينا إنه سفشل كل ما نلوجه شيء دورشان رجينا. Premier Wallet وابليكيشن عصب أو كو كاني Premier Bank فايدوين كPremier Wallet وحا كميدا وادسك ديوان جلين كرتا أديجو جوجا جواب تابا دت كان أكاونك كل هين بنكي Premier واي اسك ديوان جلين كران Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri kara si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka